iyo hadii video editing tahay hadii xirfada kor loo qaadato kulli dhamaan halkaan mar walba kugu soo gudbina. Maanta waxaan ku wada sida subscribe-taada u qaran lahayd. Subscribe-ta waxa weeye dadka meel u badan yihiin oo qof markuu bilow yahay waa waxyaala niyajabka ku keena la mid tahay oo qofka xarkiisa niyajab badan ayuu ka helayaa markuu subscribe-si meel walba taallo oo micnaha laba qof shan qof ku xiran yihiin. Adigoo su-aalaan qof maanta laba qof bas ku xiranta ama saddex qof ku xiranta base oo videogiisa waba laba qof bas daawato waxba kama dhegaysan lahayn hadduu xataa maanta ku dhahaa wax walba maanta ku tusaaya iyo sida wax loo hagaajiyo, balse waxaan rabaa maanta inaan ku tuso settingka qaybtaas hadii aad garanaysid sida settingkaas iskaga sixi lahayd oo hadaad qarsan kartid aad qarsan lahayd hadday kaa qarsanayd rabti inaad iska soo celisidna ayaad soo gashan lahayd. Halkaan imaanaysa qof walba channel lagu garanaya meeshan waa meeshii kaleta qofku imaado dashboard content playlist analytic meeshan waxa weeye studio waay youtube studio waay meeshan arka studio waaya qaybtan imaana settingka imaanaysa qayb settingka markaa imaadid waxaa tegaysaa channel meesha channel ay ku qorantaa tegaysaa kabacdi markaas waxaad wax kala dooranaysaa waxaad ogaanaysaa micnaha waxyaalaha lagu soo raadin karo iyo kaleete lagu soo raadinayo channelkaada. Halkan meeshan basic information wadankaad joo meesha joogo iyo waxyaala lagu soo raadin karo su-aalahan sida lacag looga helaa ganacsi fudud micnaha waxyaalaha waxa weye markii mise make money online somali soma online money marka waxa weye erayaasha marka lagu qoro qaybta youtube-ka videoyaashaada soo bixi doono taas waxa weye mid hore aan ooga hadalnay sida qabka views-ka badan looga helo taas oo waxa weye dad badan oo erayaasha raadinayay ayaa adigana kugu soo dhacay wax lagama kan ka helaan saasna kugu daawadaan. Halkaas markaas waa basic information meeshan aad tegaysaa advance ay ku qoran tahay advance aad tegaysaa advance waa inaad iska saxda oo mar walba meeshan waxaa jira koob wax la yidhaahdo waa jirren meeshaana ku qoran tahay jirrens online privacy protection act oo waxa weeye waa sharci meeshan haddii marka aad dhahdo maanta ilmahan u sameeyey waxaan iyo hadhow waxaa adkaanayso in channelka dad waawa dad badan ay soo raadiyaan ama adii kaleta lacag badan ka samaysid ama waxyaalaha xataa aad rabtid inaad kusoo gudbiso aad u adkaanaysa waa lagu adkaanaya lakiin haddaad dhahdid ilmaha iyo kaleeta waayo maadaama ayagoo ilmaha la badbaadinayo ayaa saas loo diidaya lakiin haddaad dhahdiga hadaad dhahdi kaleeta no this channel is not made for kids dhahdid markaas xataa waxyaala waaweyn ka hadli kartaa qaabkaad lacagaha iyo transactionka iyo halakale lakiin ilmaha haddii usoo gudbisid transaction wax iskama hadli karti waayo markaad meeshan change to your channel ma soo gudbin kartid balse adna marka waxa kuu sahlaanaysa marka in wax soo gudbinaysid mar walba ahaanayaan wax iyo kaleeta qawaaniinta iyo shuruucda youtube ay leedahay aan ka hor imaanayn. Marka hadii marka aad leedahay adna qaybtan kale hadaa imaadid automatic caption meeshan hadaa imaadid meeshan waa meesha google-ka waaye meeshan don't show botation in broad words meeshan iyo middaan ramak labaana kutusa waaye meeshan display numbers of subscribe to my channel waaye hadii marka subscribe account daad dhahayd daad middan saartid oo tig saartid waxa micnaheedu yahay in subscribers-ka labada arkaayo oo qof walba uu kusoo booqdo subscribers-ka warkaayo lakiin haddii aad ka qaadid ay ka qaadantaas oo u qaadan tahay waxaa la micno tahay in qof kusoo booqo subscribers-ka ma arkaayo middaan waxa weeye in appropriate words waxaa la yidhahdaa caption ku samaysay ay kaleeta caption waxa yeelay micnaha inay fasirto marka haddii la fasiro wax macquul fasirkii sidaa u waday in qalad laga in qalad u fasiraan marka ma saaranaysidba tan of ka ahaato middaan marka qaybta dad noogu waxaysan waxa weeye subscribers loo qoray marka subscribers aan laga qariyaa channelka imaanaysa qaybta settinga imaanaysa channelka ku dhufanaysa advance setting baad tegaysaa qaybtan hoose imaanaysa oo display meeshan ku qoran subscribe account haddii yes aad dhahdina way muuqanaysaa haddii no aad dhahdina ma muuqanayso marka waa intaas intaas rabaa inaan ku tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.